حركه كلا جديد كسياسه ايه سومالي لان ايا كتغا حنف بدن او اي شعب كو كلا فوغادان مركا دورشاداسي اي دمانتو دورشادي 13 كي نوفمبر كا قبصوتاي اي اوغو دنبيسي ايا اي هيلدرياشا سياسادو شيغين ان اي تاهاي تي اوغو سنقدايريد اما سياسي حبسامي ليه او نبدغلي ا كو دحداي ان كبدن 600 او كنو قف ايا عدي ايدو ان قف قف ريخي جيرين dadka ayaa si dimuqraadiyad ah oo nabadgelyo ah codkooda ku dhiibanayay. Hadaba maxay ahaayeen dhacdooyinka ugu gubka ku ahaa doorashadii ka qabsantay Soomaaliland iyo waliba ololihii ka horeeyay ee ay asxaabtu ku loolamayeen. Madaxweynaha talada lagaga guuleystay welina si ah madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa noqonaya madaxweynihii ugu adkaa ee ay isugu tageen jamaahiirtii ugu badnayd ee saamilayda siyaasadda Soomaaliland ka mid ah iyadoo dhacdada ugu horeysa ee ugu gubkaahina ay ahayd madaxweyne ku xigeenkii Soomaaliland oo la soo saftay xisbi mucaarad waana markii ugu horeysay ay dhacdadaasi Soomaaliland ka dhacdo iyadoo muujinaysay in madaxweyne Biixi uu noqonayo madaxweynihii ugu adkaa ee ay mucaaradku fujin kari waayay hase yeeshee ay u adeegsadeen talaabo kasta oo ay kaga guuleysan kareen qorshaha mucaaradku ay ciyaarayeen ee guusha u horseeday ayaa waxa koow ka ahaa inay adeegsadaan dadka ugu saameynta badan Soomaaliland sida madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta waaweyn ee ay shacabku ku xiran yihiin dhagahooduna u furan yihiin iyadoo saacadihii ugu dambeeyay intii aan doorashada loo dareerin uu hadlay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland isagoo sheegay in isbeddelka loo codeeyo tanina waxa la oran karayaa waxa ay qayb ka tahay talaabooyinkii ugu waaweynaa ee u horseeday mucaaradku inay guuleystaan oo ay helaan codka shacabka reer Soomaaliland 460 arintanina waxa ay daah ka rogeysay biseelka siyaasadeed ee Soomaaliland ka jira iyadoo aan waxba la isu reeban ayaa haddana aan laga tagaynin nabadgelyada iyo midnimada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay ahaayeen lama taabta sidoo kale ila wareediyo hoose xogogaal helayso ayaa sheegaya wadamada deriska ah qaarkood inay ka qayb qaadanayeen doorashooyinka Soomaaliland kuwaasi oo dhinaca isbeddelka iyaguna la shaqeynayay maadaama uu madaxweyne Biixi ay kala fogaayeen aragti ahaan kuna dagaalameen diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda sidoo kale waxa qayb ka ahaa dagaalka madaxweyne Biixi lagaga guuleystay ganacsatada taasi oo bixinayay lacagihii ugu badnaa sidii loo raaci lahaa isbeddelka loogana soo horjeesan lahaa xisbiga haatan mucaaradka ah ee kulmiyay filashada cadawga Soomaaliland iyo dadka dibadda ayaa waxa ay yeegayeen in ay faraha laysula tago oo ay dagaal ka dhacaan Soomaaliland doorashadanina ay noqoto tii soo afjari lahayd calanka tawxiid kale ee ka babanayay geyga kan 33 sanadood ee ugu dambeeyay hase yeeshee filashadoodii iyo wixii ay doonayeen ayaa guul dareystay shacabka ayay midnimo iyo isku soo dhawaansho tiro badan u horseeday inkastoo ay weli jirto xanafi natiijada doorashada ayay dhamaanba si shuruud la'aan u aqbaleen hoggaamiyeyaashii ku hirdamayay iyadoo oo tanina ay ahay talaabo kale oo guul leh dhinaca aqoonsiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda ayay Soomaaliland guul taariikhi ah ka gaadhay iyadoo caalamku ay si weyn u eegayeen dalkan yar ee aan aqoonsiga haysan ee doorashada qabsanaya sida dimuqraadiyadda waa markii labaad ee mucaarad ay la kala wareegaan iyo muxaafid talada Soomaaliland 2010kii ayaa waxaa la kala wareegay Daahir Riyaale iyo Siilaanyo laba madaxweyne oo hore 14 sanadood kadib ayaa mar kale waxaa la wareegaya talada Soomaaliland xisbi mucaarada halka uu kii muxaafidka ahaana noqonayo mucaarad tanina waxa ay muujinaysaa dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada sida ay ugu bislaadeen dadka reer Soomaaliland doorashooyinkan haatan qabsoomay waxaa kale oo ugu ku ahaa in lala galay dagaalkii ugu ballaadhnaa oo aanay u kala harin madax dhaqameedka ganacsatada iyo siyaasiyiintu madaxweynihii talada hayay kaasi oo ugu dambeyntii dagaalkii lagaga guuleystay madaxweyne Biixi talaabooyinka geesinimada leh ee uu qaadayna waxaa ka mid ahaa inuu aqbalay nasiitadii iyo guuldaradii xisbigiisa iyo murashaxnimadiisa soo gaadhay sidoo oo kalena diyaar u yahay inuu si nabadgelyo ah ku wareejiyo madaxtooyada iyo maamulka hoggaamineeda Soomaaliland isagoo taageerayaashiisa iyo cid kasta oo kasoo horjeesatay natiijadii doorashooyinkana ku khasbay inay aqbalaan sidoo oo kalena la shaqeeyaan oo isgarab taagaan madaxweynaha cusub ee ay Soomaaliland u imaamatay.